madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne Cafis Guud ugu fidiyay maxabiista Danbiyo fudud ku xukuman ee ku jira xabsiga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana lagu wareegtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo saaray markan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad xubintiisa 5aad markan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 194aad markan tixgeliyay warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku taariikhaysan bisha 4aad 2022 markan arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan bisha 4aad 2022 markaan la tashaday hay'adaha ay khusayso ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu Cafis Guud u fidiyo bisha barakeysan ee Ramadaan ee bilatay awgeed maxabiista Danbiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka kuwaas oo ay tiradoodu dhan tahay 484 maxbuus waxana lagu wareegtay Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadadka ciqaabeed ee ka dhalanaya sidoo ku xusan qodobka 29aad ee xeerka ciqaabta guud waxana Cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo la raacayo liiska maxabiista halkan ku lifaaqan waxana wareegtadan ku saaxan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi